guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus ee somalilan ayaa maanta deeq kala wareegay shirkadda dahabshiil group. deeqdaasi oo la gaarsiin doono dadka ku tabaaloobay xanuunkaasi coronavirus. deeqdaasi oo ka kooban qalab caafimaad iyo lacag caddaan ah, lacagtaasi oo kala ah $600,000 oo loogu talagalay qalab caafimaad iyo $200,000 oo la siin doono raashin. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyo ku-xigeenka shirkadda dahabshiil group cabdiraxmaan cali cabdi oo ka waramay deeqdaasi ay gaadhsiiyeen bulshada somalilan ee ku waxyooloobay xanuunka COVID-19. shirkad ahaan waxaan u qorsheynay $600,000 qalab noqonaya qalab aada u muhiim ah oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho, iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. waxaa intaa dheer $200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo ama raashina loo siiyo ama dawooyinha loo siiyo ama kaasha loo siiyaba ah. guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu talagalay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay mana noqon doonto tii ugu dambeysay. gestodayagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina uga mahad celiyey shirkadda dahabshiil group wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan cumar cabdilaahi bade iyo wasiirka diinta iyo qaafta ee somalilan sheekh khaliil cabdilaahi axmed. qalab lagama maarmaan u ahaa inayna hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah waxa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunka qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. waxa kale oo shirkaddu ay keenaysaa 2 mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta oona aaminsanahay inay imiga ma ahay weligeedba ay noqon doonaan wuxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabay oxygen-tu xanuun kanun maaha. xanuun walba qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho, kaasina baahi weyn baa taallay. waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo 3 xabo ah. xanuunku waxaad moodaa inuu imiga tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaadhaya. waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama qoyan ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo. maalkan ay yacnii maamulku soo bixiyeen ee u horreeya maxamed saciidna waxaan leenahay ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna ilaahay ha u barkeeyo, wuxuu baxsadana ilaahay subxana watacala halka ugu talagalay oo wanaagsan ilaah ha u geliyo, mid aakhira anfacda allah ha ka yeelo. waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala xanuunka hanaga dulqaado, sadaqada u bixiyey barakadeeda ilaahay subxaana watacaala isagana ha kaga dhowray shirkadiisa. ummadda reer soomaaliyeed muslimiinta oo dhan ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda ilaahay u gaarsiin karaaye, ilaahay hanaga dhowro xanuunka hanaga dhowro. waxaan leenahay ummadda reer soomaaliland sida walaalkeen dahabshiil group ay ugu deeqeen deeqda qiimaha badan ee wanaagsan, waxaan leenahay ku dayda. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil shire saylici, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortaga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee somalilan oo isna uga mahad celiyey shirkadda dahabshiil group ay uga qayb qaadatay la tacaalidda bulshada somalilan ee ku waxyooloobay xanuunkaasi COVID-19. ama aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa shirkadda dahabshiil group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maantana soo gaadhsiisay. runtii waxaan ka guddoonay $600,000 iyo $200,000 oo kaasha iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhantahay $800,000 ayaan ka guddoonay. haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, ilaahayna waxaan ka rajaynaa waxaan maantaan wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya dee waxaas leenahawn intii taalkeennabaynu haddaan xukuumaddiina hay-adee shacbigiina iyo ganacsadiina hay waxaan isku tegaynaa inaan balcayno intii u horreysa aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn 12 magaalo waaweyn aan gaadhsiino, 4,000 qoys inaan gaadhsiino, inta ku xigtana haddanaan ilaa 20,000 qoys oo kalena taargetka inaa 6,000 qoys. Cabdiraxmaan Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.